Hay'adda Juba Foundation oo fadhigeedu yahay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeelaha Hoose ayaa maanta waxay deeq dooman ee ku haboon jilaabashada ay gaarsiisay iskaashatada kalluumaysatada degmada Marka. Mashruucan doomanka ah waxaa ka faa'iideystay ku dhawaad 16 ruux oo kalluumaysatada degmada Marka ahi. Madasha ay ku wareejinaysay hay'adda Juba Foundation doomanka iskaashatada kalluumaysatada degmada Marka waxaa ka soo qayb galay isuduwaha wasaaradda kalluumaysiga badda, gudoomiye ku xigeenka samafalka degmada, iyo gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada degmada Marka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay mid ka mid ah mas-uuliyiinta Juba iyo isuduwaha wasaaradda kalluumaysiga badda, Cumar Mulla, waxaana ay ka warbixiyeen deeqdan ay maanta soo gaarsiiyeen kalluumaysatada degmada Marka. Maanta haddii aan nahay Juba Foundation, sharaf weyn ayay noo tahay inaan maanta kalluumaysatada danyarta ee degmada Marko aan ku wareejino 8 doon oo huuri ah si markaasi doomankaas ayaga ay xirfadahoodii ay kor ugu qaataan skills-koodii ay u shaqeystaan qoysaskoodii. Marka arintaasi waan kaga mahadcelinayaa maamulka degmada oo arintaasi nagala soo qayb galay, markhaatina ka ah doomankaasi aan bixinayno iyo wasaaradda kalluumaysiga ee Koonfur Galbeed wakiilkeedii uu nala joogo. Anigoo ah wakiilkii wasaaradda ama ofisarkii wasaaradda agaasimihii degmada wasaaradda kalluumaysiga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, runtii aadan ugu faraxsanahay munaasabaddan aan ku bixinayno doomahan huuriga, ayagoo markaasi runtii aan ku garab istaagayno kalluumaysatada danyarta ah oo si ay ugu xirfadaystaan ama ay wax ugu soo saartaan baddeena kheyraadka ka buuxa. Waxaa kale u mahadcelinayaa saaxiibkaygii gudoomiyaha samafalka Cali Akalow oo runtii isna garabkayga taagan. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa saaxiibkaygii Shaacir, gudoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Marka. Runtii ma ahan mar walba markii ugu horreysay oo iskaashato aan wax siino. Runtii iskaashatooyinka degmada Marka in badan treeniyo, tababaro iyo tababaro badan waan siinay. Dhanka kale, gudoomiye ku xigeenka samafalka degmada Cali Aadan Cusmaan Cali Akalow iyo gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada degmada Marka Cabdullaahi Nuur Cali Shaacir ayaa ugu horreyn ka mahadceliyey deeqdan, waxaana ay sidoo kale ka warbixiyeen waxqabadka hay'adda Juba. Maanta waa maalin farxad leh oo hay'adda Juba Foundation ay keentay dooman. Doomankaas oo ah 8 doomood oo alwaaxa oo huuriyaasha, doomankaasna waxaa calaf ku yeeshay 16 qof, doontiiba waxaa heshay 2 qof. Sidaas daraaddeedna waxaa loogu talagalay dadka danyarta oo shidaalka aan iska bixin karin, matoorada aan samaysan karin, xooggooda mugi wax kale aan haysan xataa. Maanta marka dadkaas ayaga ayaa waxaa qalab u keentay hay'adda Juba Foundation. Hay'adda Juba Foundation ma aha hay'ad hal meel kaliya ku kooban. Waxay gobolkan ka qabataa ama degmadan ka qabataana hadal laguma soo koobi karo. Laakiin haddii aan kor ka maro, hay'adda Juba Foundation waxay fashaa beeraha, waxay u fashaa dadka danyarta oo soo barakacay, waxay u samaysaa kanaalada, waxay siisaa abuur, waxay siisaa xoolo Stockholm oo dadku ay tabcanayaan, oo markaas iyada ah cood in la cood lagu talagalay in lagu wareejiyey dadkaasoo ah dadka danta yar oo aan iska bixi karin shidaalka iyo aan iska bixi karin. Adeerkay Cali ayaa dhameeyay Juba Ayuub markii laga reebo hay'adda kaliya ee degmada Marka guri ku leh, shaqaale ay u joogaan, maxaa la yidhaahdaa, maanta habeen iyo maalin xafiiskeeda ay furan yihiin oo 24 saac waxa aad ugu baahato dad kugu adeegay, dad ku soo dhaweeyay ay joogaan hay'adda Ayuub markii laga reebo Juba. Waa tan labaad, waylisan waa la dhacaysaa, injooda kale way yimaadeen, danay ka fushidaan wayna ka tagaan. Laakiin Juba Marko ayay degan tahay, gobollada kalena way degan tahay, laakiin xafiis ay leedahay, guriya u kureysan, gaadida u kureysan, magaaladay degan tahay, 24 saac dadka baahidooda ku dhex jirta. Hadday beera ahlaad, hadday kanaal ahlaad, hadday xoolo ahlaad, kaliya waxaa dhimi kaliya geel iyo doomina forbood inay macna gasho. Gabagabadii waxaa dhankooda ka mahadceliyey iskaashatada kalluumaysatada degmada Marka, iyagoona ugu horreyn u mahadceliyey hay'adda Juba. Raxiim, waxaan halkan ugu mahadcelinayaa hay'adda Juba Foundation
iyo wasaaradda kalluumeysiga ee koonfur galbeed oo aad iyo aad noogu soo dhaweeyay maanta qalabkan deeqsiga ah oo la bixinayo oo dadka danta yar aad loogu qeybiyey walaalheyna. Teda kale waxaan dadka kalluumeysatada u sheegayaa wasaaradda kalluumeysiga mar walba waxay u taagan tahay inay dadka danta yar oo shaqada rabo oo tabartan aan lahayn inay mar walba ay caabi. Hay-adda Juba Foundation ayaa ka howlgasha badi markaa iyo deegaanada ku teedsan, iyadoona halkaasi ka fulisa mashruucyo ay ka mid yihiin qodidda kanaalo ceelal, sidoo kale waxa ay beeraha u fashaa bulshada, iyadoona xitaa bixisa tababaro isugu jira rag iyo dumar, taasoo ku aadan barista xarqaanka iyo korontada iyo karista dharka. Maxamed Cabdi Duceysine, Sumnews TV, Shabeelaha Hoose markaa.